da minjiri suldaamaha da minjiri war idin away ogaadeena idin away caawiyahana idin away heer cabdilla idin me heer saaqo idin me maxaad si kaana dhawrun isan walaal yar war balashadi away meesha wax ka soo socda ma jiree ma ceebtan iyo gunnimadan ka si weyn inay sii socoto iyo naga sugeysaan islaamaha inaan iska duxnaan naga sugeysaan soomaa wallaahi billaahi tallaahi hadday arrinkan sidan ku sii socoto islaamaha in la iska dooxo waxaan ahayno meeshan ka soo socdaa ma jiro xukuumaddan waxa loo soo wataa ma jirto waxay dhihi meeshan annaga faraha nalooga qaado ciidan bay keeni ciidan bay soo yacay saddex iyo afar ruux bay meydkooda ka tallaabsanay dil xabad ku dhufani maxal baa marka in inta la soo yaaco dadka xabad lala dhaco oo shan iyo afar qof la dilo dhiig daadanaya yaa rabi in laga hortago oo meeshan dad walaalaha lagu kala hortaago oo xalkooda la gaaro ma inta shan iyo qof afar iyo shan qof la dilo maaha marka mataqaanaa ya xal ah hadda oon hadal garanaynin meel ka aragteen social media isagoo hadlay arrinkan isagoo ka hadlay maad aragteen ma jirto wax arrinkan oo uu ka hadlaya ama uu ka hadli kara ama uu awooddeeda leeyahay ama uu tabarteeda leeyahay ma jirto waa ilma yaroo meesha mustafa cagtar u geystay maamulkii aqliga uu saaxiibka ahaayee dadkii waaweynaa ee waxgaradka ahaa oo dhan baa meesha laga saaray suldaamadii oo dhan baa madax lagaga wada istaagay suldaankii uu xallin lahaa iyo nabadoonkii uu xallin lahaa iyo oday aqligau saaxiibka ah xukuumaddu markay soo dhaqaaqdo madaxun bay ka garaaca xabsigay dhigi yaa u xallin marka meeshan gobolkan doolo arrinkeedu waa arrin fog xukuumaddanuna xal ma soo wado kliyata waxaan hadda aan kliyat aniga waxaa ii hadhay oon hadda baaqan u jeedinayaa inay arrinkan soo farageliyaan waxaan u jeedinayaa ogaadeenkii kale xataa gacanweyne xataa muuse gumcadde xataa habar samatelis oo gobolka doolo degan inaa ilaahi raajicuun waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhalinyaro xalay lagu laayay magaalada wardheer xaafadda afraad dhalinyaro xirow ah oo lix ah yaa waxaa lagu laayay masaajid iyago hurda xaafadda afraad waxaa ka horreeyay ilmo yar oo lix jir ah waxaa ka horreeyay odayaal birmageyde ah waa waxaan horay aan taariikhda aan uga dhicin waxa ka socda gobolka doolo ee dadka walaalaha ka dhex socda waxaan ku tartamaynaa gunnimo waxaan ku tartamaynaa nasabnimo ka bax waxaan ku tartamaynaa magac dil yaa ka dambeeya colaadan soo noqnoqotay ee dadka walaalaha ah taariikhdan aan horey u gelin iyadoo kale yaa ka dambeeya colaadan colaadan waxaa dhibkeeda sal u ah kow markay colaadana bilaabanaysay waa loo soo gurmaday gacanweynaa yimid muuse gumcadaa yimid waxaa yimid dhulbahante cid aanimaani ma jirto waxaa dadkii kala dirtay oo arrintan gashay oo hawshan annaga faraha nooga qaadatiri waa xukuumadda yaa haddaba ka dambeeya hadda colaadan oo ilaa xilligan soo gaadhsiiyay waa xukuumadda xukuumaddan mustafa cagjar uu hogaamiyo yaa ka dambeysa colaadda dad baa jira macaash ka dhex raadinaya oo dadkan walaalaha a dhiiggooda macaash ka dhex raadinaya oo dhex fadhiya oo wax kala qabanaynin nin la yidhaahda badr xiis yaa ku dhex sugnaa hadda oo dhex taagnaa colaadan hadda xalay raggan la laynayo shalay waxaa la soo saaray waxaa u dhexaysay shan saacood lix saacood xilligay dhaheen nabad baan ka gaadhnay arrinkan xalkiisa nabad baan ka gaadhnay laakiin wax ka jiraa ma jiro in dhibaata ay dhacdaa waan diidayaa dadku inay heshiyaanna ma doonayo dabaq iga qabyo aan dhiig ku dayactiraa nin baa abwaanabay sugaantiisa ayay ka mid ahayd erayadaas erayadaasan soo xasuustay markaan waxaan oo kale arko arrin mataqaanaa ee laga dambeeyo oo inay nabad laga gaadhay aan la rabin oo laga dhex shaqaynayo yaa la doonaya mataqaanaa inay nabadgeliye ay ka dhacdo meeshaas wax nabadgeliya oo meeshan ka soo socoto haddaba ma jirto meeshan wax nabadgelya oo ka soo socota ma jirto oo wallaahi hadda keliyata waxaa hadhay hadday sidan ku sii socoto islaamaha in layska dooxo islaamaha in layska dooxo layska laya hadhay odayaashana laaya siddeetan toddobaatan sagaashan qaar baa jira qaar baan gogoshaba sariirtaba ka kacaynin wiilashan yaryar ee hadda la laayay midka ugu weyn baa wuxuu jiraa shan iyo toban waa xerow yaryar masaajid bay dhex jiifeen haddabaan idin sheegee nin aan la soo qaban karin abrahim wuu iska warqabaa abrahim cid kasta kooda miyiga jira
يكون بادية شو يكون مدارك شو ما لسكور قبى إسماعيل معذر سكور كله نب كستو أو دعاء أول وحان لين أنت وحق سمينا يا تدخل بادية أو وحق قرنين عند أن وحق كم قرنين بعدين كسمينا يعني لين كم رسم سيول لكن والله وحق كتير ما تشوف ووحد الإسلوب يعني إبراهيم وسوق من كرني كولا نكي واحد لو والله سوق من كرا إسماعيل معذر وسوق من كرا وعرهن ماشان إنا إنا بدو كدع لو ما ترقلين هذا أوي أقادينك أوي أرت أقادينك أرنك مركي سيدنا وكلام إحنا قطيع قبائل لا تسلايان أرنك جورت بعد ما ينشري نبطونا بعد ما ينشري سلطان بعد ما ينشري وإذا أوي أقادينا وإذا أوي عوليه هنا وإذا أوي هير عبد الله وإذا ما هير ساق وإذا ما محاد ساق أنا دور الإنسان ولا يلا وربنا شد أوي ما هسه وح قصص سعد ما تري ما عيبتن إياه قلنا بتن كسر وين إلى سيس عطو يندرس ويسان إسلامه هنا نسكت حنا ندرس ويسان سما والله بالله تلاه هذي عارف إنه سيدهم كسر عطو إسلامه هنا نسكت ضوح وحنا هنا ماشين قصص على متجر حكومة وحلو يسوي تمتجر توحي إيه ماشين أنا يفرح إنه الله قادم عيلن بيكيني عيلن بيصيع صدح يا عفر روح بيميتك وذا كتلة في سنه يديني حبطك بفني ما حربة مركة إن انت لصوية عوطتك حبطة لنعه وشان يا عفر قفل ديلو ليك ده لنعي يا الربين اللي قرتكو وماشا انت دول على اللي كله يستاقو وحالك وذا اللي قاله ما انتشان يقف عفر يشان قفل ديلو ما حمرك بطقانا يا حلقة حتى اخوي ترهاد بدل حيس وتلا بيدلين ومي قضي السيقاش انت ريه يا كو قصير كوي كو الرئيسة تحقف في دلين محربة دركة إلا الله أيو انت لدو حربة كيرنا محربة وامي أرن كان حكومة فديد كاء مصطفى أكتر وهقامين أيو يا أرن كان دباتي دي قبل حل لغا الميسي سوقالين أرن كان دي أضياشي يدنا بدونا دي يقولتي دي يددكي حل لغا هر السوح القامي فراح لغا قادل فراح لغا قادلها حل لغا الميسي سوقالين أرن كان وحا عرين كان كدن بايا وحكومة وحا كرا علادة سيهورينا ولا عكو بحينا ووحا عرقنا براها برشدة يكو قريان تنقربة جوغة وقربة جوغة والمحاها فايدة كو جيرتا ويلك إبراهيم يا ويلك إسماعيل معذان انت فايدة إذن كو جيرتا محايتا فايدة إذن كو جيرتا محايتا وحا كرا ماشا إذن كو جيرتا وحا ماشا لقاسا عرين ما ملكي أغلق أصاحبك ها اللو سمك عابي تشيري قبل قدر الله ماشي لغا ساري قبل كي دولو وحامام اللو قد ديگي ومسيو اللو قد ديگي ويليار او متقانا اي لباتي تشيرا او وحو قرانا يتشيرين او ارهن متقانا قبائل ساجتسي اللو قل حالي يتشيرين او ارهن تدس كل عاي قبائل اللو قل الحادي اون هذا القرانين ماذا كارتين سوشيال ميديا سوى هذي ارهن سوى هذي ماذا كارتين ما تشيرتو wax arin kara oo ka hadlaya ama uu ka hadli kara ama uu awoodeed leeyahay ama uu tabarteed leeyahay ma jirto waayo ma yaro meesha mustafa akhtar uu geystay maamulki aqliga oo saaxiibka hayay dadkii waaweynaa ee wax garadka ha oo dhan ba meesha laga saaray suldaamadii oo dhan ba madax laga wada istaagay suldaankii wax xalin lahaa iyo nabadoonkii wax xalin lahaa iyo oday aqliga oo saaxiibka xukuumadda markay soo dhaqaaqdo madaxuun bay ka garay xabsigay dhigi yaa wax xalin markaa ماشان قبل كان دولو أرن كيدو أرن فاق حكومتنا هنا حال مساوته كليتا وحان هاد عان كليتا عانيقا وحا إيه هاري وان هاد باقان يوشيدين إياه إلي أرن كان سوفر قليان وحان يوشيدين إياه أغادين كي كالي حتى قعان ويني حتى موساق معادي حتى هبرسا متاليس أو قبل كان دولو تقن وحصو دقاق الله إياه دم جد وأرن كان سوال أحقالي هبا كود انتان إياه ولا إياه كتو ولا إياه هبا كود انتان عيد سوال أحقاشي مجرد waxaan arriga u jeedinayaa awadeen weyn aan arriga u jeedinayaa baaqan u jeedinayaa heer cabdillaan u jeedinayaa ugu sidii aan u jeedinayaa heer isaaq baan u jeedinayaa cawliyahan baan u jeedinayaa baaqiri baan u jeedinayaa oo dhammaantii baan idin jeedinayaa ay ogaadeen oo sidan u ma sidan lagu wada dhashay ma in islaamaha iyo aqli ciyaalka iyo dadka birmageedayda la iska dooxo iyo culimada iyo wax la isku fiirsada sidana ogaadeen nimo lagu wada hawl lagu wada dhashay maya sidana hadday si socoto islaamaha la iska gowracaya
wax meeshan ka jira odoolo ka soo socda ma jirto, cid xal ka soo wadana ma jirto, xalla kama imaanaya meeshan. War arrinkaas soo dhex gala. Sidan waxaan ku tartamaynaa annagu, annagu gunnibaan ku tartamaynaa, magiciini oon dillo ogaadeennimadaan ku tartamaynaa, magici ogaadeennimada oon dillo ayaan ku tartamaynaa. nasabnimadii aan sheegan jiray iyo sharaftii aan sheegan jiray oo aan dillo baan ku tartamaynaa. waxaan ku tartamaynaa wax kasta oo sharafkeenni iyo magaceenni iyo manasabkeenni dilaya ayaan ku tartamaynaa oo sharaf aragna. haddana xal ma soo socdo oo sidanan arko wax xal ah oo meeshan ka soo socda ma jiro. waatan caawa xalay waxaa la dilay lix wiil oo wadaada ah la dilay oo xerowa oo masaajid hurda oo sakiira qodan baa la dilay. haddana waxaa ka horreysay hadda oo daraad intii ka horreysay meeqa waxa ahayd ee odayaal, waxaa ka horreeya ilmo yaroo lix jira oo cabad ugu dhuftay. haddana sidii si la-eg bay ku socotaa. inta arrinku sidan yahayna ee xukuumaddan mustafa cagjar iyo arrinkan iyo maarayntiisa ay sidan ugu dhex jirtay, sidan ay xal u aragtana, xal kama imaanayo. ogaadeenow, ogaadeenow hanala soo gaadho, ogaadeenow hanala soo gaadho, tolkiin makaahil hanala soo gaadho, ismaaciil mucadi abrahin hanala soo gaadho. meeshan baa baa ka soo socda, magacdil baa ka soo socda, jab baa ka soo socda meesha. wallaahi billaahi tallaahi islaamaha in layska duuxo hadha, islaamaha in layska duuxo yaa iminka dhuwac kale mana magaaladii wardheer ahay haddaad aragto. maanta qof bini aadani ma dhex marayo, hal meheradi ma shidna, wax isu gudbaya caasimadii gobolka ma jirto iyo cid isdhex maraysa toona. meeshan gunnibaa ka soo socota, ogaadeenow magiciinni iyo sharafkiinni iyo wax alla wax sumcadaha adduunkaas ku dhex lahaydeen baa meeshan ku dhibanaya. qof kasta oo kaasoo horbaxana maanta wax aad kula kaftami kartii, wax aad ku hadli kartoona ma jiro. aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wadmaadsantiin.